وانكو السلام الداودة halkani waa Haga Academy kusoo dhawo 10 cusub fiidiyogan waxaan ku xalinaynaa caqabad dad badan ay ka sheeganayaan ina soo weydiiyeen lagana yaabo adigan hadda ay daawanayaan ku haysato caqabadan waxa weeyaan sideen ku ogaan karayaa ama aan kaga warqabi karayaa akoonka aan ku leeyahay shirkadda Facebook in la isticmaalo iyo in la isticmaalin iyo inta shay ama inta device ama inta qalab ee laga kiciyay mudooyinkii la soo dhaafay waxaan awood u yeelan doontaa inaad iska xirto dhammaan device-yadaas ama qalabyadaas laga kiciyay Facebook-ga soo dhawo mar kale halkani waa Haga Academy hadda waxaan gelaynaa marka taleefankeena waxaan soo furanaynaa Facebook-geena korrog kadibna tag account-da Facebook ama application Facebook soo fur sida markuu ugu soo furmo si aad u ogaato in lagu isticmaalayo ama ay jiraan device qalabyo kale oo ku xiran yahay waxa tagtaa saddexda dhibcood ee dhanka midig ee sare xigta saddexda alif aad dhagsiinaysaa sida markuu kugu soo baxo walba kor ayaad u soconaysaa oo sidan ayaad kor ugu wadaysaa sidan ayaad kor ugu wadaysaa halka marka joogto meesha u hooseeda ku qoran tahay setting and privacy ayaad ku dhufanaysaa setting and privacy marka ku dhufato waxa tagaysaa halkan icon-kan uu saaran yahay setting aad ku dhufanaysaa kadibna halkan ayuu ku keenayaa waxa dooranaysaa option-ka labaad oo ah password and security aad ku dhufanaysaa kadib markaad password and security ku dhufatid halkan ayuu kaga soo baxaya recommended check your important security setting halkan hoose waxaad aragtaa warbixintan where you are logged in xagee laga soo galay akoonkaaga waxaad sameynaysaa marka halka kore ee see all ay ku dhufataa ku taalo ayaad ku dhufanaysaa see all ma ku dhufato halkan waxa kaaga soo bixi doona dhammaan device-yada iyo qalabyada lagu isticmaalay Facebook-ga ama akoonkaaga Facebook-ga deetana waxa sameynaysaa halkan hadda wax badan kaaga soo baxaan hadda waa telefoonkan isticmaalayo Samsung Galaxy C7 way oo telefoonkan isticmaalaya ah haddii ay wax badan kaaga soo baxaan waxaad oranaysaa kaliya lockout markaad tiraado wax yar wareegaya kadibna halkan wuxuu ku leeyahay this will lock you out of Facebook from every device kasta waad ka saaraysaa halkan aad ku dhufanaysaa lockout kadibna sida ayay daaqada uga bixin halkan marka inta marka timaado wuxuu ku oranayaa shaka hadii uu kugu jiro password-kaaga iska bedel save your login info warbixintaada kaydso iyo waxyaabo dhan ay ku soo saari doonaa marka hadda wax active-ka kaliya ku yihi waa taleefankaaga aad isticmaalayso sidaas ayaadna uga guuleysatay oo uga dhamaatay dhammaan barnaamijyadan arrimahan iyo arrimo kale oo badan biinilaahi kariim waxaan ku qaadan doonaa casharadana soo socda soo dhawaada halkani waa Haga Academy wabillahi tawfiiq